السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما صارت كوردينيشن كسو جرافيكس كسو هذا مقال عصب waxaan qaadanaa casharkan ku qaadan jirnay kaas oo aynan alphabetic ama xarfaha luqadda ka sameeyno hadbaan xarf ka sameeyno loogo waxaan qaadanaa xarfka J oo ay noogu joogtay habeenkii hore waxay noogu joogtay ee marka haddii aan bilowno fadlan haddii channelka cusub subscribe share waxaad soo qaadanaysaa circle markaad soo qaadato shift baa la xijinaysaa oo weyneenaysaa markaa weyneyso xaggaas oo durkinaysaa kadib waxaa leedahay control C iyo control F oo ah best in front kadib waxaad isla qabanaysaa shift iyo alt wad yaraynaysaa intaas ku deynaysaa kadib taa hoos taabanaysaa waxaad leedahay control C iyo control F oo best in front ah kadib shift iyo alt qabanaysaa oo yaraynaysaa hadana waxaad samaynaysaa taa hoos taabanaysaa control C iyo control F intaas ku celcelinaysaa kadib waa yaraynaysaa iyadana kadib hadana taa hoos ku dhufanaysaa inta aan ku sheegay taabanaysaa control C control F yareetana kadib hadana iyada C taa waxa taabataa control C control F kadib shift iyo alt isla qabo saas u sii yareeyadana markaad inta ka dhigto ayaa waxaad samaynaysaa hadaba xarfi markaa grid waxa la yiraahdaa grid tool baa la yiraahdaa system waxa la grid system kadib waxa soo qaadanaysaa line saas ay jeexaysaa kadib move waxa tagaysaa move toolkaaga saas oo soo durkinaysaa halkaas ku qabanaysaa in yar baa soo durkinaysaa kadib alt qabanaysaa waxa markaa ku simaysaa circle geeskeeda ku simaysaa alt la qabanaysaa halkaas geynaysaa kadib saas ugu select garanaysaa hadana alt la qabanaysaa shiftida waxa geynaysaa circle-da gudaha hadana alt qabanaysaa kuwaas kala geynaysaa marka waxa moodaa circle-shaas gudaha soo gashay circle-shaas taabanaysaa ka adoo shift iyo alt isla haya in yar yareynaysaa halkaas ku deynaysaa kadib waxa samaynaysaa waxa xiraysaa halkaas kala geynaysaa waxa samaynaysaa kuwana taa qabanaysaa kadib waxa samaynaysaa alt la qabanaysaa halkaas geynaysaa saas oo soo yareynaysaa kadib rotate ku samee saas aad rogaysaa kadib waxa keenaysaa halka laba circle dhexdooda halkaas aad keenaysaa oo dhexda kugu baaganta kadib saas oranaysaa waxa samaynaysaa hadana kaas ayaad kaligiibaad alt qabanaysaa halka dhexda keenaysaa centerka si hataa hoos oo u kala jaro kadib waxa samaynaysaa xagga sare iskaga xidhaysaa samaynaysaa kan labadan baa ku biinaysaa alt qabanaysaa xaggaas geynaysaa labadaas isku xidhaysaa labada koona marka isku xidho hadana iyaga alt la qabanaysaa xaggan baa geynaysaa kan kala geeskii ku samaynaysaa isaga saas aad leedahay saas soo yareeyay kadib waxaad samaynaysaa kan ay alt la qabanaysaa halkaas dhigaysaa oo ku xidhaysaa kadib halkan adoo shift xijinaya ayaad yaraynaysaa saas aad yaraynaysaa kadib okay waa leedahay marka waxaad samaynaysaa kan baasa labaas oo diiray kala goynaysaa bas intaas ku deynaysaa waxaad samaynaysaa marka aad isku wada select garanaysaa adoo soo u xijinaya mouse-kaaga marka saas isku wada select garayso waxaad samaynaysaa waxaad tagaysaa halka shay builder ku qoran tahay waxaad roganaysaa colorka marka rogato halkan baa ka bilaabaysaa saas aad leedahay oo ka imika dhinacaas inuu dhig kadib hadana halkan baad samaynaysaa saas aad leedahay korba wadasa waxa iska ilaalinaysaa in shayga kala ka dhex gasho kadib saas aad leedahay halkaas ku deynaysaa tan waxa samaynaysaa circle gudaha keenaysaa halkaas ay gashay control iyo self taabanaysaa ka qodonto kadib waxa samaynaysaa taa kala ku xidhaysaa saas kor ugu jiidaysaa iyada kadib waxa samaynaysaa geeski marka geeskiisa ugu samayso halkan baa isku xidhaysaa bes isku qaxanta xasanaysaa move toolka taabanaysaa taa ku noqoto isku select garayso halkaas ay naga kala go'an labadaas isku xidhaysaa colorka roganaysaa halkaas soo gudfanaysaa ku kala risin kadib halkaas geesinaysaa waxa iska saartaa kuwan kadib tan baxaan kaysanaysaa colorka stroke iska saartaa kadib kan baa bedelinaysaa aan orange baan ka dhiganayaa okay waan leeyahay وكاس جيدي وان سميني
intaas ku dhigay casharku fadlan haddii ka heshay share gareey la wadaaga asxaabtaada aad iyo aad baan ka codsanayaa inay share gareysaan casharada si aan dad far badan u gaarno insha Allah taala aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.